والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والريال رال لهذا الموسيقي انجليي مايكل جاكسون ايكو ساب سنة مدرتي جعيلك امد ادونك والنمدا مدنمدا خصوصا ادونك انو جوجو واحد دقالك كالسعودة يعني مدرتي انجعلانا نلقي بصدو on Sunday, lakin Facebook bay blokisi. Droit d'auteur kwarun, ya droit d'auteur. Et si tu n'as pas le droit d'auteur, de marka miso glinkert. Lakin adu anu waxaan soo qaatay système arrêté pour l'amour sur le plan mondial et surtout arrêter les guerres, les tueries des innocents. C'est ça. Le but était là, mais il faut se plier aux exigences, ce qu'on appelle droit d'auteur ou éventuellement, bon, ça se respecte, c'est tout à fait normal et je suis d'accord pour que Facebook me bloque. Je dis, très bien, merci. Par contre, je vais partager avec vous, avant de commencer ce live, des poèmes plus ou moins politique, social ou guerrier en Somalie. Et ce qui est trop drôle, qui est vraiment triste, c'est le contraire de la chanson de Michael Jackson. Michael Jackson chante pour l'amour, pour l'unité, pour la paix, et les Somaliens, ils envoient des poèmes pour faire la guerre, pour tuer, et ainsi de suite. Et en plus, ce poème ou ces paroles que j'ai récupérées, ils le font devant les prisonniers et devant les morts. Ce qui veut dire que c'est pratiquement totalement contradictoire et il faut se poser des questions. Est-ce que le peuple somalien, le peuple djiboutien, le peuple éthiopien, le peuple érythréen, est-ce qu'ils ont besoin de docteurs, de psychiatres pour les soigner? Parce que on a un problème. On a un problème, c'est que quand tu vois des gens qui tuent gratuitement une personne qu'elles ne connaissent pas, qui lui a rien fait de mal, et en plus, ils viennent dans les réseaux sociaux pour se vanter. C'est vraiment fort et malheureux. Hein. Et c'est triste. Parce que c'est des choses que j'aimerais qu'on partage et qu'on puisse ouvrir un débat. Quel est le problème somalien, djiboutien, éthiopien et érythréen? Pourquoi ces peuples, qui sont en grande majorité plus ou moins musulmans et chrétiens, qui ont un seul Dieu, qui croient en un seul Dieu, pourquoi ils sont aussi méchants, aussi inhumains envers leurs semblables? Ce sont des questions qu'il faut se poser. Ce sont des débats qu'il faut mettre sur la table. Alors, écoutez les paroles somaliennes, ces paroles de guerre, de haine, d'injustice ou autre, mais tout ça avec humour, hein, avec humour. Et les photos que je voyais tout autour, c'était des morts et des prisonniers en Somalie. Alors, je vous souhaite une bonne soirée. Je vais ouvrir le débat. Et avant de commencer, je vous dis wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh à tous mes compatriotes à l'intérieur de Djibouti et aussi ceux de la diaspora. Je vais commencer par mon ami, le Mujahid Mohamed Hassan. Salam alaikum Mohamed Hassan. Bienvenue frère. Je regarde toujours tes vidéos et j'écoute, même si en grande partie, je ne comprends pas beaucoup parce que bon, mon affaire n'est pas ce qu'il faut, mais c'est la vie. Et j'ai pas eu l'occasion. C'est pas les occasions qui m'ont manqué, puisque j'ai vécu dans le milieu affaire à plusieurs occasions. Je me suis marié avec une femme, une cousine à moi, affaire. Mais plutôt, bon, elle parlait tellement très bien le somalien
que plutôt, quand elle me parlait en somalien. Elle n'a jamais voulu essayer de m'apprendre ou de me parler en afar, non, jamais. À chaque fois qu'elle me parlait, c'était en somalien. Ce qui fait que j'ai pas pu et j'ai pas eu l'occasion de pouvoir apprendre ma langue paternelle. Mais c'est pas grave. L'essentiel, c'est qu'aujourd'hui, c'est pas la langue qui fait l'homme. Parce que vous voyez très bien que vous savez très bien que il y a des gens qui sont de père de mère afar ou de père de mère somalien et qui sont des criminels et qui parlent très bien le somali ou l'afar et qui sont des criminels. Alors, la langue, ce n'est pas ce qui fait l'homme. L'homme, ce qu'il aime dans son cœur, c'est dans sa tête. Et c'est là qu'on voit la grandeur de cette personne. Mais ce n'est pas parce que, bon, elle parle le somali ou elle parle l'afar. Non, ça ne veut rien dire. Ce n'est pas parce qu'il a des diplômes de maîtrise, de doctorat ou autre. Mais vous voyez les résultats. Les diplômes ne font pas l'homme. Les diplômes t'aident à trouver un emploi, à pouvoir travailler. Mais ce n'est pas ça qui va former ta personnalité ou qui va te rendre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Non. Et la langue, c'est pareil. La langue, c'est pareil. Tu peux ne pas parler une langue et aider ton prochain et aimer ton prochain sur un contexte humain. Salam alaykoum, Samira Abdi Sodo. Ah, Sodo, Gamba Furan. Écoutez un petit peu ces paroles au niveau somalien et c'est vraiment triste. Mais le problème, il est là. Somalie, Afar. Somalie Afar, pourquoi il y a cette haine, cette tuerie? Bon, on va toujours dire, c'est le colonialiste, c'est le colon noir éthiopien, le colon noir, le colon blanc français. Non, ça fait partie. Il y a eu un engrenage, il y a eu un virus qui a été planté dans les cultures de ce pays, de ce peuple, durant cette période coloniale ou autre. D'accord. On est des êtres humains, on a des cerveaux, on réfléchit. De là à ce que tu puisses aller brûler, tuer, empoisonner un frère, une sœur, une mère, un papa comme toi, c'est abominable. C'est abominable, c'est criminel, mais il faut ouvrir le débat. Je pense que en ouvrant le débat, en étant honnête, sincère avec soi-même et avec les autres, on pourra trouver des solutions. C'est mon point de vue et c'est ce que je fais depuis pratiquement 30 ans. Mais malheureusement, bon, c'est vrai que y a pas beaucoup de d'éléments qui réfléchissent de cette manière-là. Par contre, quand il faut parler d'une manière à être haineux ou à parler de tuerie, de vengeance, de haine, alors là, c'est nombreux. Okay. On va pas s'arrêter là. C'est vrai, Samira. Dadkan isku dhiigga ah, isku dhaqanka ah, isku diinta ah, siday ugu boodboodayaan, ugu faraxsan yihiin markay dilayaan qof ayna garanayn, nin ayna garanayn oo walaalkooda. Farxaddaas maxay tahay? Waa wax in la isweydiiyo u baahan. Marka dadkan Soomaali hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, Itoobiya hadday tahay, Eritrea hadday tahay, waxaan u maleeyaa gaaladan Yurub iyo Maraykan joogta waa inaan kana maratay war noo soo diray dhakhtaro sikiatra dad mar dadku maskaxday ka bukaane maskaxday ka bukaane wax maskaxdooda daweeya oo u soo celiya maskax maratay bilaa aadamnimo yaan u baahanahay waa run oo dad lacag iyo waxbaa lagu soo diray dadaa iyo raashin iyo bariis laakiin tii muhiimki bay iloobeen inay dhakhtaro mar dadkan way bukaan dadkan maskaxday ka waalan yihiin maskaxday ka waalan yihiin marka adarkaysiin khusuusan daaniga waxay qusashay waa reer Jabuuti. Marka reer Jabuuti aad arkaysid
رج ينago أو ده ما درت أنا واحد كلامك هادلين أنا حشونين أنا ضمير كوج ما درت أنا مال اللي قلين أو هادنا ما درت يا هادنا دل يا دمشق كفر حيوب بناك صوري قاية ووح عجيب موت ووح ليها مركا بالليل جيست بال ثاني الصوماليات كديمنا ما درت وان كذا قلنا يعني أف الصومالي قد ده مركا قال كذا قرن ويدين أنا جاي ويدي صوته يرو أفكي ماي ماي لا والله واحد لا يا مركا دقيس واحد إن شاء الله إن شاء الله شنت على سجن عشاء رحمة الله واحد قتت أسقر الدولة دي يا شعب شروده أم كلا هرنو تقال كشير كان كنا وعبد الله واحد قتت شدو شروقا كراعي شروده شيكي لواي شبيه شوشكو هبحيو شريه شيدا لناري وعبد الكوسو اللي هنكا كدالي وليما هاي شدو شروقا كراعي شروده شيكي سلواي Somali dah wahal lagi tuan. Ini ciri dahora tengah main rap dah lakukan dah istana. Orang dunia wahal kalau lagi ni. Umat dia kasar aja tiada kau memilih aje. Nampak baca Quran kiri semua kata lagi wahai. Nampak baca kiri dia wahai kadir mana aje. Nampak baca mumi baca lakap kahora aje. Tapi kasar dah kerja wahal kau kalau kau lagi ni. Alhamdulillah waktu kau sedia kau dah lera aje. Waktu kau ada harap dia lagi ada khusus iya. Waktu rakyat kau dah fikir kau kisah lagi wahai. Waktu kau ni nak kasih dah kandir sini. أنت اللي ضحى وصل بحدي قلب مويعني غير ما لها قارك هرب ولا غاف لي يلا سكي لا يقض بي غارت لونا يعني قرش نول يا موض لا كل يوم لا يغصب أيي ملك يا قاسم ما قرش لا تقرب قندي نوبة كغفار عروت عكتي أريد وقبي وما دي قباس يومون عيد كغيرون ورتيه ما وح كرو لا يري قرد هذا نكي لا سمع قلو فهين سيسن أنت جود ككار هر الله هاسيدي دمير جونا جريدة هديدي نافك على كجراحة ورقباس وح ما لجري هذا أمي متجري دمر بين ولا شدان Hadir di mahayang darah kuat sekut dua iseng ni rasang. Hari apa dia wahai kalau lagi? Baba ni madu. Wajet ku bahadi kagesi gay. Hadir lewah yang kali ceri. Gulaista, gulaista. Kesh kaya kau gulaista. Kebos mana lori pada hari cerai? Gurau dal kay. Garahayo gibil kay hanune. Garahayo anuku garaune. Garahayo gayiga ilali. Igar hayo. Orang bahagia sih igar hayo kerana kemarin dah kalah mana? Syam kembah lo. Ulumai ya amo. Maliyerai ya wael. Lagi ya dumar. Tegal kau makan hari. Orang berkalau darah ini. Abu sinseri ibu dunia tegal mai de. Orang yang bahagia kusah dulu ni lagi kat sini lalu dia serata matu kata. Orang kucu wae. Orang yang matu kan, tapi nanti rabain ambil abo. Orang yang bahagia kusah dulu ni lagi. Orang beres ke fara ya Allah sawadi. Sedap belauda melah udah lagu hayi. Abang. Walau juga walaupun bel kerasan tak belon lagi gua ini, kerjain negara kita lagi sokili. Ina negara lain negara mana orang lagi isyakai. Merdu wajib dia ilusi dah macam mana isara. Ulu kucu apa? Hadir lagi si dah melan ada bermakar. Merdu hal kau hakim muka. Tatkah lugu halaga ya. Ini ia gua dulu maria hari itu bahin. Orang tua hari itu dia pergi dalam studio. Madah untuk kerinta al-shabab yang awal kembali. Ali mat ker mat mumin. Oh anda beri dia shabab pada halama kerina waqad enmi. Warna ni ada tu tanah na, bos kasau bannya. Warna ni hari awam matkar mat mumung. Ino dahulut badan kariu hamru mudai. Orang kariu waktu warna ya kasar. Dulu ada uskhan sudah dulu kura kadi kariu ayo. Kerip ia kasar udah laku memilih aila. Orang ia kabil ia hadi ur laku ibsho. Karena ni mak kusta fil kabla mak raftar. Iska kah ada kau rai sata laku bayar degina. بعد كلي ما هنا دجالنا بدنا شعب كي نطول قادو وعيين أقو أنصارين هنا دجال لمن شعب خاصنا دبعتو وعي وقعتو وقولة سوائين دولة دولة يقرب كوائين مك دولة عصبو عن كرة تليلة هاي تذكر هنا يقربوا نقطة بعدو إياك دجالنا دخلابا برانك شعب خنا هنا كفاية ديسة ورمل وين عاد الشيخ محمد وعويري تذكر بعدو وعي الدلالة وانا قرب تاجنا خذ يا إذا نواكو كالمينا هنا إسكستو خذ يا ترى واقرب استاجينا يا تسوى انت اللي قرب يا صاحب كي عبد الله وعويري اوه
نندين عيسو دول كيال قديمي ما وحلي حتى نندين عيسو دول كيال قديمي ما وحلي حتى ورورت ما هتكرتاي ورئيسك اللي لي شيء محو كوشي غي ورمسوسر كيك لك عصناي فهد ياسين ورئيسك ما هتكرتاي معاش كوشو بيغي ورامين عامل وشمس ناسي بي بي هاي او وحي لما تدلك انا عيد ربانك وتماي حد الدولد عصوة ولي تلابا قادم واك صور الحمين تمدها بالابي ما يفتحوا لك اوبر تهربا وبرقاب العقل الى امر يا رقاتان ما اللي تريه وبرقاب العقل الى امر يا صوب بعضي وربلاجة نزلوا الجهاز على اللنقات دي فلي ابيبي بسرنا يديك وقلت الى فلي ابيك الرياض سيدك الجرت ورب اسمع عامر ولي حلك لك ما قادم امين عامر محوظ دك دقيا والامين سوى ما دوانا شجاع عارتس بقى قدم بيجي وحلك يكو كلا وريقين ما حد وليا ريسين ورقيرزو حق ويا مجرى حد قفا ياهي قلني مذاك بيبي رقوا كيكو انا دقي اما قرد الله دي ديبا قالكين ديبا قالكين انا كو حسوستي مالمها وحا ايقو بضطي ليس الوزارة عصوبة لما قعاضي وادنا بكنياتي وانتك عصوبة يمد اوانيلف وايتوبيان مركا غلوها سافلي مالي بيستي غلب دقاحي حلالي سنة ايا ورهاية حقوق الانساك السومالي اللان وحا يتري تياسين تيا ورياشي حليها النا حرسك الدحدي ساكك دلو قوك يستي ورقب بلسو هي اذن انو مجال كان اللي انتكو عبان ورمت الروشك وحا اللي رتقال في يورين وحا كوتشا وحي حقيا حالا بكلام رئيسا ورمت عويني روشك فرد امير بوتين وحا ويري رقلبات كو وحي ربانين روشك بربوريان مدبضان اي نسكود دي اي ني حكم كاير ريدان انو ناسي داس كود دي ما يويري ورنميو اسمد افغانستان كابول ايه درهني ووي وكدي يان الليري مركان يا بن بدل لي وان كده كي حكومه ان لي هيانا ورو ولا غور ما هيسان رئيس الوزراء حمسه شقدي سو اي قلم بهري كبلاوي غدون كلمه قال البرلمان كان رئيس الوزراء كو ري روبلو عقد مري بوكا كل تومري بانكي غي وزاره الماليه ده معوق انت وزو مري واي ورديارها جيجي اسمها يكي مالا مقاليوبين ورغد ولي دياريال كيسيان كيرينا حتى على مسار رئيس الوزراء هو غورما ورديارده غوبلو دون ايا شقدي جوجيريا لي وين اكو مرمرسيودن سبب امنيه اسك دبا وريك ارياده اني غدا وزير لي غديين وادي اسك سيحربا ور عبد الله شرب يا مانتو وشركه شقاسته شلايين حد تري هدا سيحنايسو ور شرب يدرق حوال مدهي هذه لسو كوانا وهي نقنيان شرقح ور ور ما هيسيني اتهان جي دوكسيه سرا رئيس الوزراء حركه خجري رئيس الوزراء هي كي هرا مسكين دمبه ور ارديد مانتا روبلو روبلو مسحبا مسحبا مدهن ور ترى اتهان كوفر ازاي ابدو واسطن يشن كون على ليري رئيس الوزراء هنا وحو يري ارددا اي والدين تود بقول با ورجينيا ولا ريال اتهان كوسو دواده كوسو دواده كوسو دواده ما يري ور رئيس الوزراء روبلو ابدو وحو غو دعي انو الهي اتهان كوفوزيو ور امتحان كانا هرا ugu soo guuleystay mayri ayaa war ma haysiin imtixaan mucjisaha dhacay bariga baxdo adagteen wixii shalay ka dhacay bariga imtixaanka ardada waa loo fadhiistay waxaana ka muuqata inay ka qoostaan inay qoostaan gobolka bakoolo dhana waxaa la yiri 16 arday ayaa imtixaanka u fadhiisatay warnaliyada gobolku intaas waa ka badneede ma jabhadaha hawlkara u diray warnamiya oo lan fiya waa neere waa leere gobolka bakool buu waqtiyo imtixaanka ka galafadaan bambeelahan ka gaas ma leesay weelayaan ariyamadayo ayaan dhawaad muqaad xudur ka imaahay dadka aad kula dardaarantay warnamiya bulshada reer bakool lan walban dibu moondaan jareeyaan beelin seedo ay iskama sawirahay lan hariin goobalan gobodo aan ma leesay waan qodanyin war waxa la yiri dagaalkii 64 Soomaaliya iyo Ethiopia raisul wasaare xilliga salaahu naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la weydiiyay doorashay dagaal siday dawladdu isugu wadi karto wuxuu la yiri gacanna qorigan ku qabsanayna gacanna waa ku codaynayna marka hadda reer gacanna maqariga ku qaateen gacanna maqarinkay ku qabsadeen warwar ma haysiin waxa la yiri baarlamaanka Puntland dokumenta daneeyay mooshinka keenay rabaan marka nabadii hore ma joogtee yaa ka dambeeyay ku eeday rabaan baarlamaanka laftirkiisu hadii xasaanada laga qaado yaa ka dambeeyay ku eeday rabaan war doobadaarad murugo oo waa waa ka jooga war khabar ma ogaatiin baarlamaankan war kama haysiin waxa la yiri xeer hoosaadka waxaa lagu darayaa marti baarlamaanka tiradeenan xalibaan oo iljibi kareen kii lagu helana garaa urso kulmayaha la yiri raad ay roosadka baarlamaanka inda iska hadal waa laga saaray miya war waxaan maqli jiray sanqashadu baa hadal hadana waa si gooniya warishan kaal hadlaya laga moqro baarlamaanka war hadii saas arteen bilaanta baarlamaanka ka tirsan ama la yiri doona qorada ayaan u leenahay qalab kayaan u sidana war mid ka mid ah kormeerayaasha imtixaanka maanta afgooya ilmo gustoolad wataa ku direen baa la yiri marka ilmaha waxbarasho looma ogolee amniga laga shaqeeyo war raisul wasaaraha magacaabay baarlamaanka maansay
sameeyeen waraaqta wada mariyay miya lagu dhihin maanta kalana cagaha nafuran miyay maraysa warow wala gobar waxaan oran lahaa xasan iyo habso xilka noo hoosite halkasta waa ku weedalku ku xasilo shacabkana xafida xakimiidinka yeel waad mahadsantihiin waad mahadsantihiin in yar yar suga raallihaada بسم الله الرحمن الرحيم وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله التاريخ لمانت هو سديدي طبعا وبيش جون لبكون يلبي لواتن باقا وحاني صدري ولكن سلطان عبدالله دبر كالي أحمد مقالة لندن سلام كدب نيكو راليغا واني جام مدركتي نيشي دي هذا لداس iswadaarsiga ragga walaalaha Soomaaliyeed ee walaalaheena isee u hadlayaan hadaladaas maxaad ka dhuuxaysiin waxaad ka dhuuxaysiin maskax fikir oo ku cabirayaan siyaasadda iyo xaalka ka taagan maanta dalka Soomaaliya iyo adduunada maxay ku tiisaa inay dad maskax leh oo fikiraya oo wax qoraya oo wax akhrinaya oo bulshadooda u tabinaya yaad arkaysin aniga iga soo baxay aniga iga soo baxay marka raggaas aad arkaysiin hadalladaas iyo su-aaladaas ay iswadaarsanayaan waxaa lagu guud tamashleynaya meyd iyo dad dhintay oo Soomaaliya ay ka taagan tahay oo Al-Shabaab iyo dowladu waxay doonaan inay noqdaan iyo raggi maartay akhwaan muslimiin ka ahaa adigu waa kaas laakiin macnaheedu waxa weeyaan waa waxaan ka soo dhex qaatay laakiin waxa isdhaafsan dilkaas xagooga socda soddon sanooyin ka badan maanta ragga saa u fikiraya ee waxyaalaha cajiibka soo saaraya haddana iyo kaa kale dariiqa socda ee walaalkii soo dilaya abowalaashii soo dilaya waa waxbaa isdhaafsan waxbaa isdhaafsan waxbaa siya waxaa kaaga daran salaada wala galayaan oo salaada way kaaga horeynayaan salaada way kaaga horeynayaan oo shanta waqti saf kore ku jiraan ilaahayna way sortaagayaan way barayaan marka ilaahay markay barayaan oo wax fiican ka barayaan
iyo waxa ay doonayaan madaragta ay ilaahay ka bareen way soo baxayaan markay soo baxaan oo banaanka joogaan ay hawlahoogii dib u galaan kii ilaahay hor joogay maaha wuxuu noqonayaa dugaag dugaag xawayaan waliba xawayaanka qaarkood baa naxariis leh isagu wuxuu noqonayaa dugaag xawayaan bilaa naxariis ah oo walaalkii abowalaashii oo uwana garanaynba yuu soo dilayaa wuxuu ku diliyana ma garanayo isaga laftigiisa haddaad weydiiso atiwarni qofkan gabadhan iyo wiilkan maxaad ku dilaysaa su-aashiisu wax kale maaha waxaa lay sheegay waxaa layga daadejiyey waxaa lay barbaaray oon arkayaa inuu gaal yahay oo fikir gaala yuu dalka inuu ku hogaamiyo doonayaa okay waa sheekada soomaaliya ka taagan ha soomaaliya sheekada ka taagan waxaweyn ragga iska soo horjeeda ay isdilaya nada waa laba gruub waa dowlad isku sheega iyo ururka al-shabaab ee la sheegayo marka ururka al-shabaab marka la sheegayo lakiin maxaad u dilaysaa wuxuu ku leeyahay waxaan u dilayaa mabda iyo mowqof gaalaad buu wataayo de waa inaan dilaa kani kale dowladdana wuxuu leeyahay kan waa terroristo sharcigii buu ka soo horjeedaayo isaganana waan dilayaa waa yaab waa wax la yaab leh taas waa soomaaliya waxaan usoo beedhaynaa xaggeena jabuuti ummadda jabuuti waan usoo jeesanayaa waxaan eegayaa markaas ummadda jabuuti deed laba qowmiyadood baa marka jabuuti magaca jabuuti la sheegayo inaad haddii jabuuti magacan la dhisay ee shalay la abuuray ee waraaqada lagu duugay haddii meesha laga tuuro maxaa soo baxaya soomaaliya etoobiya eritrea soo baxaya oo jabuuti ma jirayso oo jabuuti ma jirayso jabuuti waa wax la abuuray oo dan gaara laga watay oo laga dhigtay dowlad iyo dad aan sal iyo raad meel ku fidhiyin arka siyaasaddu halkay maraysa arka waa dal iyo dad sal iyo raad meel aanan ku fidhiyin oo iyo kalaftigoodu aan isgaranaynba waxay yihiinba xaggay ka yimaadeen xagga ay joogaan iyo xagga ay u socdaan waa su-aal meesha taalla lakiin aniga way caddahay aniga suldaan cabdilla dabarkaali way caddo waxaan fahmayaa oon ku dhex jiraa maskaxdii khayra cadde markuu arrintan iyo fikirkan uu la yimiday uu asaasayay sababtoo anigu markaan eego khayra cadde markaan eegay dalalkii uu gumaysanayay oo xorriyadda uu siinayay waxa weeyaan kaba soo qaad aljeeriya jazaayir de ugu yaraan 12 milyan oo qof oo aljeeriyaan yuu dhulka dhigay waa kow cameroon haba sheegin ivory coast haba sheegin togo haba sheegin guinea haba sheegin centre afrique haba sheegin odvoltadi loran jire burkina faso haba sheegin macnaha tuxogeen madagaskar haba sheegin comor haba sheegin marka siduu ugu ciyaaray iyo siduu u galay marka aan isku qiyaaso jabuuti imisaa kaga dhimatay calanka jabuuti waa muhiim waa minim waa wax yar oo aan tiro gelin oo su-aashu ay tahay in de dalkan uu sida yar kusii deenayo inaa calanka la sheegayo jabuuti ee loo soo halgamay la sheegayo
wuxuu ka bilaabmay dhowr iyo kontonkii kaba soo qaad sideed iyo kontonkii maxamed xarbilaawi naxariise sideed iyo kontonkii ilaa toddobaatan iyo lixdii kaba dhigba macnaha waxa weeyaan ku dhowaad dhowr iyo toban sannadood adduunka meel gumaysigu joogo faransiisku khayr cadde meel uu faraha ka qaaday uu ka baxay dhowr iyo toban sannadood gudahood waa wax cajiiba waa wax cajiiba dalalka kale gumaysiga dagaalkay la wadeen dee kontoneyan sannad ba yay socotay waa mid marka su-aasha la isweydiinay waxa weeyaan danta uu faransiisku ka wato iyo gumaysigii caddaa iyo sida yar ee sahalsan ee ummadda jabuuti magaca loo abuuray republic of jabuuti iyo sida uu ummad aragtay ummaddan uu gacanta ugu qabtay iyo heshiiska ka dhexeeyey isaga iyo etoobiya maxay ku heshiiyeen sidee loo heshiiyey aniga way caddahay lakiin waxaan usoo maska celinayaa ummadda reer jabuuti intaan sii gudagelin waxaan leeyahay marka hore raalligahaada intay dhegeysanaysa dhammaantii mwaana salaamayaa salaanta muslimka nagu salaamayaa waanad mahadsantihiin thank you very much marka su-aashu waxa weeyaan khayr cadde iyo etoobiya heshiiskoogu muxuu ahaa waa mid meesha taala midda kale khayr cadde soomaaliya ma heshiis baa ka dhexeeyey soomaaliya iyo etoobiya heshiiska ka kala dhexeeyey muxuu ahaa waa su-aal meesha taala su-aal kalean isweydiinaya soomaaliya waa tay ku doodaysay ana ilaa maanta ay ku doodayso jabuuti shanta soomaaliyeed bay ka mid tahay haye shanta soomaaliyeed yay ka mid tahay haye marka shanta soomaaliyeed hadday ka mid tahay soomaaliya jabuuti markay calanka qaadanaysay maxay soomaaliya uga hadhay ina xasan guuleed mar hadduu shamiishka laabtay uu khaayinimo ka bilaabay oo halkaas wixii soomaaliya ka dhexeeyey ina etoobiya iyadu walaa cafar walaa soomaali ma kala jecleen de mid baa dhici lahayd hadday etoobiya hadday cafarta caawin lahayd oo isa soo garab taagi lahayd say soomaaliya isku soo garab taagtay waxaa iman lahayd markaas in dagaaladu ay halkaa kasii socdaan waa mid in markaas ay arrintu ay noqoto dee wax mad aragtay loo dhan yahay laakiin su-aashu waxa weeyaan waan isweydiinayo oo in su-aashu miiska la keenaay tahay soomaaliya maxay ugaa dhe dee waa soomaaliyo xasan guuleed baanu soomaaliyo waanu dayno demar haddii aan calankii u keenay dee waa walaaladeeno warsheekadaa ka baxa warsheekadaa ka baxa warsheekadaas aniga sultan cabdulla dabarkaali ninka lagu seexinaya maaha ummadda jabuutina haddii lagu seexiyey may timir laf baa ku jirta ha soomaaliya qarannimada ay raadinaysay maxaa joojiyey soomaali baa loo dhiibo deed mar haddaan soomaali nahay walaaladeena ay maaragtay xukunka ay qabteen deed markaas waa mido no eg aan kala saarno qarannimo xaleeraa iyo qabiil soomaaliya hadday u dagaaltamaysay jabuuti qabiilnimo oo ay qabiilnimo kusoo gelinaysay waa sheeko kale hadday qaran haydna
oo si qaranimo ay u hadlaysana waxa weyn inay joogsato maheen inay joogsato maheen in ay heer ay gaadho wax kale hadii la waayo war qaybta ay Soomaalidu degan yihiin qaybta ay Soomaalidu degan yihiin cali sabiix kaga qabo dakhl hadii la gaadhayo kartoonkii baa yaala kaga qabo ilaa iyo qaybta Jabuuti soo xigta de aniga ha lay soo gooyo Soomaaliland ha lagu celiyo Soomaaliland may waxbaa jira samiray waa watan waa debaag halkan ka hadli doono walaal bal ila socoya in waa mid OTAN iyo NATO waa mid kale Russia waa mid laakiin arintu waxay taagan tahay Soomaalidu gafka ay gashay khaladka ay gashay waxaan Jabuuti waxay ku deysay qabiilnimo oo Xasan Guuleed ayaa madaxweynaha xukunka nin Soomaaliya oo qabiilka Ciis ka soo jeeda maartay qabanayay oo meesha nin canfareed inuu qabto lama doonayn marka manaato xagga Soomaaliyeed khiyaanima jirto oo isdhex socotay sababtu waxa weeyaan in Soomaali halganka haddee wadi lahayd dee kamay joogsan lahayn oo meesha ummadda ku nool Jabuuti dee Soomaaliya canfar wadad walaa oo Soomaali bay ka dhigayeen naanugu markaan xamar joogay maxamed siyaad bar wuxuu igu yeedhay inuu nin Soomaali baa tahay oo adiga waxaan kuu bixinno magacaagu wuxuu yeedhay mar haddaad maalka jabhadii meesha ka dagaaltamaysay aad joogtideedhe oo xamarna aad joogtid dee Soomaali ay ka tahay Soomaali suju Soomaali ayka Soomaali warya Soomaali abbo shaqo halkaa bay ahayd okay marka khaladku halkaa buu ka jiraa laakiin se waa inaan fahamnaa waa inaan isweydiinaa Soomaaliya maxay uga hadhay inay Jabuuti markii extreme-ka la gaaro aniga nin sheegay dhigeeri haddii arrintu ay noqoto warde canfartu ma doonaysa inay Soomaaliya ku soo biirto oo canfartu Eritrea xigtaa Ethiopia xigtaa canfartu waxay doonaysaa inay halkeeda joogto aba Ethiopia noqotay aba Eritrea noqotay halkeedana joogto laakiin qaybta Soomaalida bay abtaaladaya iyagu hadday markaas uu calanka Soomaaliyeed shanta la doonayo in lagu biiriyo waa in madaragtay lagu soo biiriyaa halkan iyo Soomaaliland male arka marka macnaheedu waxa weyn halka khaynima ka socota ummadda Jabuuti waa la khaymay dalka Jabuuti waa la khaymay oo khaynimadu halkaa bay socotay siyaad bare ilaahay naxariistay halganka ay wadeen muheen halgan qarinimo muheen halgan qabiil buu ahaa oo dad ma kala jecleen markaas Xasan Guuleed iyo mid kale inuu meesha qabto soo tax weyn hadduu nin canfar iman lahaa dagaalka waan wadi lahayn oo canfar inay meesha qabato ma doonayn haye laakiin mar hadduu Soomaali qabto oo Ciise uu qabtay macnaato halganki waan gaadhnay macnaato qabiilkii baa ka sarreeya qarannimadii okay su-aasha labaad wax weyn hay-ada Silas iyo Mangiste Hale Mariam iyo Khayr Cabde waxba u socday heshiis baa jiray loologia marka su-aasha waxa weyaan Mangiste Hale Mariam mid bay ku tusaysaa Ethiopia Ethiopia ma kala jeclayn hadday canfar tahay iyo hadday Soomaali Ciise tahay warkaas uu noo cadaaday wuxuu noogu cadaaday sababtoo ah Ethiopia mar hadday ay ogolaatay Xasan Guuleed iyo wixii la soo raacay la joogay walay iska dhigto maaragtay Ethiopia inay canfarta maaragtay ee dhinac ku ruuxanaysay jeceshahay no Ethiopia waxa uu waa danaystay oo isaguna wuxuu ka shidaal qaataa
خير عدة خير عدة وحو إثيوبيا إسليشينو لسلام مالدقي نكن شارك الصوماليين وطا يعف الصوماليين وكو هاد لايا كابابا ما رتي كوجب في عن دنهننا نوفلنا يا عن فريد سو وانينا نتاقواي أنا خير عدا وان اتاقوايو أبقوا حانو قصو قوري تجورو حانو اتاقواي ايان جبوتي اوي مدون دينا عاية صومالي دا انو صغري صومالي دا وادد لريحي كرو وادد لكلوهوغي كرو وادد دانها لقادة ميسان كرو هدي دان تو دو ميل لو مريو ارين تو عبينتا ها خير عدا أبقوا بسود دقي تجورو كوريغي جبوتي اوي مدين جبوتي مركوي مدينة هالكاس دي ولو لسلت دقنا هادنا يا عبادنا سوامالي با عبادنا ها بس نغطو تاسوحي كتو تسا خير عادة يتوبيا فكر في عن بكايستان لبادن قومي دود اي قعانتكو هايان هادنا نغطو عفر يهدنا نغطو سوامالي مركا ديكتين سوامالي يعفرقي واحد كلبها دون دوننا from Eritrea from Ethiopia from Djibouti information كنا وشاي وديجان بابا وأمد وحوين أفكا فرانسيسكا يقالك محالو قوغن كلا جنوسايد باكا سعودا أو أن بلا مقعهين ويدولوها دوكو دمي أوغيين لكن أنا دمارتي أنا حولك سوقادين ها وياب ها قماتكا كسعودا ومضى عن فريد هذين نقطة إثيوبيا هذين نقطة إريتريا يو جيبوتي وجمال عجيب ما حتى كينايا وحتى كينايا ستو ضد حرهن وضد أن ولي وبسلين جوميس ونوع ودونه هالنقطة ديانك عفرت مكان مرة ملك السبع أجانب كمان تكونول قبل ذلك لا يتوب بكوبان ثم قالوا إنكم بيمادان قالوا إنكم بيمادان لكن مالك لا يدقيهين مجد ولي مقالوا إنكم أي كويرهين لكن ما يشاء بيمادان طيب حيو كنت تسا وحيو كنت تسا ده قالك عفرت هدين نغطة يتوبيا هدين نغطة إريتريا يهدين نغطة جبوتي ونا عفرت وحوية سلور ده قالوا ويا أذكتاي وكاخير عد إنه فكر كاس أي كليب سدين إثيوبيا إسلام مالديجان هتقول عليه وأنا مدو عربت أنجار كناهي يكلفت جودنا عن فرت السجارة وإيجان وكل جعيل جارك وما قبان واي عربي هو وحصيف عن أقلي ودح مشاحة ودح صعدة قيبة الصومالية ها قيبة الصومالية عرب كوحو دانو كيالا وحو دانو كسميا وانا الدد وجي العسل فكر كعربي سوتو عرب كو مركو صومالي صو قلايو أبا عفرو صو قلايو وحوكو صو قلا وحكرما مسلم بان هاي وكارتيس وحكروكو صو قلما كارتدا بلاك نكا عرب عرب كو مركو أفريكا صو قلايو وعفر إيه صومالي صو قلايو وحوكو صو قلا مسلم بان هاي ولال كابان هاي نكيبا مركاس راعو دوكدا او مدرتي دولكا اسكو ديغا وا صوماليا عفرغو مايا عفرغو ديغان كا عفرت اريتريا ايتوبيا اي جيبوتي تي حربتو سي كو غلان وي ادغت تبليغ غار غارو سوسودا وا لهايا لكن كوم راغان عفرتونا سلاد دي لتوكدان مسلم باناي نيو واد ما سنتين نغبا بنانك أصول سهران تام وحي كتسا إنك عفريد وكوو الدنسين يهي نك الصوماليات تام وحي كتسا نك عفريد ديغان كيسا سلو قلو وي أدكتاي سلو دغي وي أدكتاي كصوماليا وفيري إيزي مرداد عرقتاي
الشباب او بغل نوع اجانب اي كدح دغالتمايان اي سومالي لينايان معناته سومالي مركا هو باب انا وحبنا عينه وحو البوفرن لكن نلعب فريد اجانبنا لو كانوا وعفر كلا لايو ووحن دعي كريم أركز سلوك الدوية عن فرقة واي رجع تروريسكا إجار كنا الجوجا مرت يمنت إجار كنا الجوجا مرت سعودية ملك الصبا مصر جوجا ما حي أسوق قلوين دجان كعن فرد إريتريا أبي جيبوتي أبي إثيوبيا واي واي ما حي أقول سمين واي جب هذا أبي مار تروريسم هل كا كا افبع سكحوين وداني وداني مدو وداني مدو عفارو وحوين دلكي سنة وجعليه ومدي سنة وجعليه منا أقول قعنس الشيء أجانبه إني أطمع دي ديشو حرام بكتاي صومالي ورالي صومالي ورالي عيسى عيسى وايو دي واس صومالي ما كلا جعلان تابعنا كتو سيسا ودندها كو أركيسا إنو عاغ اسماعيل إنو دولك أو جوغ أو حكوم آيو إنو دي بيستين بيستين كو يبن آيو عندو دين إيه ملاد مالي ودنانيما مالي ودنانيما مالي ونوحان آمسان هاي وإرونت هاي نين عنفر هادو هان لا مدعونا جبوتي جبوتي إنو دولك يبن مدعي لهين أجاني أنه كاننا شروط بدن أو أدق بكوحو للاه فهبا نتوسيسا إن ماش جبوتي لرا إلا أبوري وجيدة كلالا قواتي أو هالكاس أي كسعوتي إن لغو دانايستو لغو شاقايستو رقا ماش لديها أي نغطو دل مقع اسكالي United Nations بجوة لكن مافيا معناتو ومافيا دي يوروب يا مراكن محكمة الله كان أي لكن هل كان لشرعية ها صوت ما أرتي ججويت اللي هو شجعيو وما دقن تو سدل شرعي لو أدوك ما درتي شرعي وسوكا هرجلايو وهدل ما جع بين أبورة ولا أبوري دنا جارنا لوتي وكل صعبسن إبابك ما جعيس لرا بدل مندب هو إبابك كانال دي سويس واحد كلا هدون دونينا واحد كلا هدون دونينا لكن سويس وحيال يا ماشر لديقا يا صوتو سويس لان سويدين حوين مركا ديكتين خير عد فرانسيسكو مركو جبوتي او مامولاي تدنيك او جعلا او مارت او كدقا يا مارتي اي قميس كان الدبادة كججري اولا انو جعليه وصاحبكي وولالكي اني امي ومركز دمنا فتوى فرتك قلي دواي وعفري ولوجي ولوجي هاي خربا لويري سياسته صاحب جوكتا ملك وانترس جوكتا بقى عفر ويفهم ويدي عفر كل اللي دشيب كوه هاي ويفهم وين فرانسيسكو هو هاي يو دولة الشيشايو وحي وضو يوحي دانتي وضو عوين دولة الشيشاية ولال يوالال نمي شكذا ما تغانتو وانترست انترست كنو واجوكتو ما انت انترست كان لقاو وايو انترست كان يسبدلو بدل وطورايا مركا تابع كنتي وعلى عارفنا مدرتي وكوالن قاري يوحي الله سعودور دنبا انا عفرتو الهي الساعد دان جوغو اي صوك علالهي مسكحان صوتو وان قصر أمريكا نركو رجع عفريدة وكل لا فرنسا نزامي أنا نزامي أنا نزامي كل أميتي مركان محمد كان عمي وكل مرتي فرانسيسكو وان جعله مركان ضاف داير عمي فرنسا فرانسيسكو وان جعله سوسن نزامي لكن كليست أميتي كليست أميتي لارمي فرانسيز كي في partie de cinq puissances sur le plan mondial. Elle est basée à Djibouti et elle voit comment on massacre, comment on se génocide
national se fait à Djibouti, dès que Djibouti, Goumat, Kaka Souda, et elle n'a rien à foutre. Y compris Américains, Anglais, tout ça, ils n'ont rien à foutre. Et ce sont des pays puissants. Ce sont Madaraté, des puissances qui disent Madaraté, il y a la démocratie, les droits de l'homme, et patati patata. Regarde, quelle est cette histoire de droits de l'homme, de démocratie, si elle ne fonctionne pas à Djibouti? Madaraté, Djibouti, elle ne couche sur une. Why? Maintenant, tu as rien. D'autres qu'un mèche au Kounol, il y a d'autres, il y a parce que l'oublier, on mérite que ce que nous sommes, quand tu es gouverné par des corrompus, des criminels, des génocidaires, des voleurs qui te dirigent, mais c'est à l'image de ton peuple. Parce que le peuple lui-même accepte ça. Il est corrompu, il tue sans raison, il vole sans raison, il est corrompu sans raison. C'est un peuple qui lui-même est gangréné par cette maladie, tous ces virus. C'est normal que maladie, dans ce contexte, ni la France, ni l'Amérique, ni les Anglais, ni les Européens, ni l'Éthiopie, ni les Somaliens te respectent. Parce que toi-même, tu es ce que tu es à l'image que tu portes. Et ton image, c'est tes gouvernants, ceux qui sont au pouvoir. Pour toi, casse. Le problème, c'est que oui, ça, oui. Et on se dit, non, parce que on a dit, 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 un pays démocratique, un pays de liberté, un pays de justice, tu dis, tu vois, tu vois, tu vois, tu vois, tu vois, mais malheureusement, tout ce que je dis, c'est ça l'image de l'Éthiopie, c'est ça l'image de la Somalie, c'est ça l'image de l'Érythrée. Soit chouata, Djibouti la chagayo, mahalo abore, maharagan lodegi. Pourquoi Francisca? Ok, nous on cause la mort, regarde, tu as l'air marqué l'in, hé, enfartou, d'abord d'élif bayen, enfartou, Francisca sahib layen, enfartou, Francisca djala. Ok, c'est vrai, ou amid, ou surtagal, une Francisca, enfartou, on est وان جعلنا صاحبا لنا اوكي لكن نوكيه اللي عفرتي فرت دبلك قلي لكن سؤال شو حويان دارك وفرانسيسكو كبحي وكبحي هاد ايه جرب وحو دغا قوميه ديار رجير او ان اودلن دارك ودلك جارك وكسو قاتو وقرنايا سبسو عمو نو قرنايا وحدلك قدشي يوحد جيرينك قدشي أركب بالكو ديفوار أركب مالي أركب مالك بوركينا فاسو أركب مالك سنتر أفريك أركب كونغو برازافيل وحاسوار نارك انتو أبدا مدحل ودقا ايو اي ماشا مدرك تي مدحل كا اي بريزان كا اي فامية يوحد قبيل كو دوبان أردن وحدلك أولا شيء ناسيونوغا ما وكوة جاركا طابعنا كنتي إن جيبوتي لوح السارو أولادقو مضح كيمي دي دلاشهان إي أسرهان دلك جاركينا إي سوماللان دلك جاركينا إي توبيا هسابتو نين جيبوتي أولا شيء وأصل جيبوتي دو حيلها قاركو دونيغا نيشيغين لي ما أقولان أيو وانا ميدو لابد نين كلا سارة نين عفر إيه نين مرات الصوماليا صوماليا قو حيلو دونا لغاها جسين أيا أو لغا سمي سين أيا ما كلا جعلو دو حوين صور كوان لك أركي نبا لكن عفريغا وي أدكتي ميت كلا نكو دارا دالك عفرت إريتريا إتوبيا يجبوتي انت أدونك أولو أبحري انت ادونك وبحدي ادونك انت وبحدي عندنا غوتو امريكا كندا فرانسيس بلجيم جرمان ايطاليا عندنا غوتو يا
in Australia, New Zealand, waxaan ku qiyaasi karaa 4,000 ilaa 6,000. Wax ka badan ma jiraan. In la doondooni, wax ka badan ma jiraan. 6,000. Marka qowmiyadaha kale ku eegtid, Soomaalida, Eritreyanka, Itoobiyaanka, iskuma dhowa. Marka taas maxay ku teesaa? Waxaan ninka canfareed, nin dhulkiisa ka guuraaya oo ka dhoofaya maaha. Waa nin dhulkiisa jecel, dhulkiisa ku adag, halkaa ku dhimanaya. Inta dhoofta ee canfarta ee baxda dibadaha tagtana waa inta reerahoogu ay lacagta leeyihiin ama fursad qaxootinimo meel ka helay way kooban tahay. Waa marka ay United Nationka qaxootiyaasha Ethiopia iyo Djibouti iyo jaarkeena canfarta inta maratay la qaadanayo waa la raadiyaa. Oo United Nationka iyo Maraykanka iyo dadkan wayba raadiyaan waxay waan canfar baan rabnaa. Afar baan aan qaadana doonaynaa. Afarti ma jirtaba. Rutan isheega. Inta mad aragtay United Nationka wararka aniga aan ka hayo ya had iyo jeerba haddee Maraykan noqoto, haddee Faransiis noqoto, haddee Jarmal Yurubian haddee noqoto, haddee Australia New Zealand noqoto, afarta waa la raadiyaa in laga dhigo qaxooti inay noqdaan, laakiin waa la kari lahay. Taabay keenaysa su-aashu markaan dib u soo noqono, aan jawaab ku soo noqono, wixii ka dhacay 70-aadkii ay Soomaaliyana aamustay, aniga Soomaaliya ku tilmaamay, waxay Djibouti uga hadhay meheen qarannimo iyo Soomaali jacayl dal lo keenayo ee waxay ahayd qabiil oo iyada qabiil ku dhisan. Been in ummadda loo sheegay Soomaali qabiil bay ku socotaa. Qabiil haddii ku socotana waa ta keentay in carta Caqsimaaciil ugu dhiso 4.5. Waxa weyn waa dulmi oy Soomaali ku nooshahay oo dulmigaas uu kasii socdo oy weliba ayna ka xishoonayn ood shalin indhihiina ku arkayseen baarlamaanka Soomaaliya oo lacag lagu kala iibsanayo oo aan la kala qarinayn oo lagu leeyahay Emiraadkaa keenay, Qatar baa keentay, Sacuudigaa keenay, Masar baa keentay, aan ayba ceeb kahayn ilaa iyo saacadda u dambeysay. Manaato rag xildhimaanaa oo la iibsanayo oo madaxweyne soo kala saaray lacag awgeed, adduunka kalena Yurub iyo Maraykan adduunka kalena ee sharcigu ka jirana baarlamaankaas waa la baabinayaa, waa la xidhayaa. Laakiinse waa midoo baarlamaanka maxaa lagu soo doortay, ragga xildhimaanada maxaa lagu soo doortay, dee qabiil baa lagu soo doortay. Imisa qabiil yar iyo qabiil kaleo Soomaaliya ku nool oo la tirtiray oo aan haysan maratay wax meesha u hadla? Purkua baskadu waa qabiilo yaryar waa lagu xoog badan yahay, marka lama kala jecla. Horta Soomaaliya intay ku dhisanta horta waa taas cadaalad daraas maray ay noqon doonto cadaalad oo Soomaaliya runa ay soo baxayso Ilaahay gaarsiiyo. Laakiin maanta waxaan arkayno wax cadaalad ku dhisan uma arkay aniga ahaan, markaan cilmi ahaan iyo dhinac walba ka eego. Laakiin waxaa kaaga daran dad iyo rag ku faanaya oo aan xishoonayn oo haddana magac wata dowladeed. Taaba ay keenaysaa markaan Djibouti aan soo galno, aan ku soo celinayo nii sheegayo, Djibouti ma dalba miso tuuba meel laiskugu keeno maafiya. Su-aashu waa intaas. Aniga markaa mid baan arkayaa ay tahay dal magac loo sameeyey, dal la abuuray oo la asaasay, ujeedo laga watay oo laakiin lagu ugaarsanayo sidii maafiyada. Djibouti la sheegay waa taas. Shaar waxaan siinaa dala, waxaan haysanaa maaragtay calan, waxaan haysanaa wax kasta. Shalay talo wanigii dhegeysanayay
calanka la imaga fansad juunaga ee dhowr bari kadib mooyaan maanta maxaa 8 bari kadib la loo dabaldegayo calanka maxaa la yiraahdaa waxaa sameeyey maaragtay qarshila sameeyey radio tuu sameeyey kaniba sameeyey isaga haysa anagu waxaan arkayay inay naag Faransiis ah oo Faransiisku calanka abuurayo muusiga la sameynayo waxaas oo dhan meesha taariikhda ku taalla oo meesha dadka daawan kartid meesha dadka daawan kartid waana mid bay ku tusaysaa oo lama huraana in raggii calanka sameeyey la sheegay magaca watay been abuurka muusiga maaragtay la sheegay calanka mid walba gaajo loo dilay mid walba gaajo loo dilay taas maxay ku tusaysaa inuu caaq ismaaciil iyo xasan guuleed waxay dhiseen iyo been abuurka ay sameeyeen ay khayr cadalla sameeyeen inay tahay wax aan qalbiga isal iyo raadka lahayn manaato qofku waxaad jeclaan kartaa markaad xaq ahaan aad og tahay waxuu sameeyey inay run tahay inay run tahay markaas qofkaas waad jeclaanaysaa waad xaq dhowraysaa simbol buu ku noqonayaa laakiin markaad og tahay inay been abuur tahay ood adigu aada samaysay ood waxaan aad ninkan aad madaxa u gelisay ay been tahay oo isagiina ha anigaa sameeyey laakiin noloshu ku jirina la arkayo cidlo ku dhimanayana waxba isgali le markaad arkaysid halgamayaashii iyo fanaaniintii imika wayba dhammaadeen oo waa la dhameeyee ya waaba la dhameeyee laakiin noloshii kuwa la dhinteen sa loo gumaaday sa loo baabiyey waa su'aal meesha taalla marka shekadu waxay taagan tahay anugu waxaan imika aan arkayaa Jibuuti waa la asaasay Faransiis baana kaartada dhigay laakiin ujeeddu ka watay ujeeddadaas oo ahayd dal magac sharci wata calan wata oo been abuura laakiin ragga uu doonayo meesha uu dhigo oo wuxuu doonayo ka yelo xaggeed aragteen daldan oo 45 sano jira oo bilaa ciidana oo bilaa ciidanka cirka ah ciidanka badda ah bilaa dhaktara ilaahay baa nagu dhaariya balaarka maxaad wax walba maxaad meel kasta meel wax kala doondoonaysiinba bal arka nolosha lagu jiro waa koton sinadood waa encardo siecle waa nusqarni waxa ummaddan la baabiyey oo khayr cadal ku leh in ciidanka cirka uma bahrinino anaa ciidanka ni ilaalinaya kel gudaafnimada arka ciidanka cirka uma bahnido anigaa nii ilaalinaya oo weliba ay ku faanayaan ay ku leeyihin Faransiis baa noo ilaaliya cirka astaghfirullah alcadiim horta waa ummad la dilay oo la baabi'iyey way noocadahay waa ummad aan naxariis loo lahayn anigu waxaan u joogay oy dhalinyarta aan saaxiibanay Faransiiska berigii calanka intaan la qaadan way iga sheekeenayeen habeen iyo maalinba markaan israacaynay mootooyada iyo meelaha ordayna Jibuuti dhalinyartaas oo ay hayeen abele iyo ciidanka Faransiiska ku jireen onde anigu inta badan maaragtay waxaan ahaa dhalinyartii mootooyada maaragtay aad u isticmaalaysay dhalinyartaas markay gaarka qabanayaan oo ideed todocisho ay gaar ku jiraan ayna soo baxayn markay soo baxaan iga sheekeenay inta ay wax dileen ay oranayeen maanta anigu waxaan soo dilnay weekendkan 5 koorbo baan soo dilnay 5 qambaar baan soo dilnay 5 madaragtay maxay oran jireen 5 madaragtay bisaas baan soo dilnay adoo magac bay ku sheegayeen dadkan ay dilayna waayo habeen iyo maalinba u badnaa habeenki waa dadkii Soomaaliyeed qolo walba Soomaaliyeed u badnaayeen ee dad kasoo talaabay giryaashka
الأورنج اللي أبولوجا الناس كسوق لنا جيبوتي حاجة لقوا مريء حاجة لقوا بابي نقول بوجي سيلقال كويلي from دور عليه إلى يمر كرعن بدو إلى يمر من عيل وعدة ها تذكر مكاس أي سيلق شبكة كسوق بوداين ديرت ب نكمرت قال كهيا جوج مرتي ماشل مرتي وقال كهيا وكأيجا سيلقة وهابين ديرت بوستا ورا انفراروج وأركا يقف كهابين كي سيف عن وركا ما ده حكته وينه قف كمر كي دلنا ماش هابي مرتي قل وقضان سد حويان يا لوجو عمود الواسعي واقع واقع عدن وحن بين أبور ما ووح عند جايك كم القاي ولوجو وسماعيل عمر قالوا أوجي وحسن قلدوا أوجي يا كارلي إن نلقي سلي جيالو دمبا نلقي أردن تمانتو حلقة نسوى دكتين عاق سماعيلو أوجي زون كاسو أردن إلهي كرعن بادو إلهي كرعن بادو إلهي مار دور علي انتا سو أردن أسلي انتا سو ميدة انتا سو ميدة يا كبوح أولغواس وهذه مانتا لفقه لفوق اللغة تغير يعني الدلي إذن كجو إذن كفرنسيس كدلي أو مركي نوي مادان أنا كوردان ليرا نوي شاكيناي This is the reality وحاس وح كدرن بان مارتي أن أغوهن لسعلا أو أن قرنايا مركان كلها مارتي وحان دونايا إنان دلكيغا يومد هذا إن الحرية كاملة عن أسرة ديجو وعمدوا خطر تدل هذا هاي أو ده فرانسيس إنه جعله نسأنا كلو سودان دبر كلا إنه مدحونه كنا وجبوتي وحويان ووالدبيسا أو نو الدنيا أو ولبة عن فرق الصومالي كسوجيد وعمد كيس مد بس يجرته مد بس يجرته فرانسيس مرة بو من عنفر ومدحونا كان نقضي جبوتي تاس وحندونا إلى إن عنفرتوا أي أجدان أي مدحوجا كشلان بركوا هيك ده بس كده عنفرجا ينك الصومالجا كوضن السن وضنجا وعنفرجا عدام بني وش يعني أبتقي ما أنا هشوف كذي وضنجو وعنفرجا أصلك الدلك يس جعل عدوك مرتي أنا جعلين إنه وحول بقوة قرابة لكن نكا الصوماليات يبتقي عيسى حوين مكة الجعلبة واي يوحا كنت نسوى ذي أركايا إن أمه دلتي كي كي مدى ديرنا بي شرعيهان إتوبيان كها كي كي مدى مارة تقاريسة شرعيهان صوماليها أبا مانت الصومالي لنا إنه سوى قادو جبوتي كاني وري دلكن أذيق علي تاوحا كنت نسوى نك الصومالية إيسى يبتقيا وحكس الرئة وكدور بداية قبيل حلك قرنك وكله لكن مين بس يجت مكان إجنو على عارف على عارف مكان إجنو أنت أوجوي على عارف أنت ورقة وسماية إريتريا يوم أنا كتوب بعفرت كاتم ذي وان ترين كنا وقعد عندهم كوين نامنت وان قرننا أدمن لصعنا عفرت إريتريا كتمدي عفرت إثيوبيا كتمدي على عارف أنتو كان لي جيبوتي برجي فرانسيسكا كعنتان كترين هنا واي وسو قلن واي عفرت إريتريا دن عفرت إثيوبيا دن إن هذا بريزان وها بريزان دي كونسيل وهاي واي بس كو فرانسيسكو مو قلن كو لبا سوونا تد وح وماشي كتلنا يمجن مقار صار بسكا هذا عي حس الجولد باي مدي شرعي عيسى وعيسى إننا معارة دارو عيسى دول ما كله دوا كا ما تلقو فانا يبا وكلقو فانا يبا إن لقى حشونين وكمدرتي كوي جبوتي ولا شيء إن قرنين ست إن قرنين سومالي أنا إن ولقوت كبيح جبوتي وكوا قاجو دمنا يا أنا كنتاس يكاس كوعن سي با لا بين داكوزي
أب مارتي إن هذا سرت ما كا ست كيمدية كامارتي جريسة كيمدية ما ما هذا إسكوو عن هنك إسي جبوت جوا يا إسكوو عن أو كدور بدي إنه كاس سو جليو كعفرد إباب كوكحرو كعفرد إباب كوكحرو إتوبي رتليس كم الدالة كي جبوت كل نولا إولال كيها الدلك أول الحيان يقولي بباب كسر حرايا صوبتوا وحمل حلو قلي الله شري حكم كأنا كهينا دلك أنا كجانت كهينا كان عفريت كوش قسنا إن دان دان ك مدرت سقو مدرت أنا ولي أنا مسكح الفرن أنا داف فرن أبوخ يتجورنا هو من قادرنا لكن برونا كحكم تاعي لما بقرية بيمك سوشيال ميديا كم بابا ناس كسيو والله بقى أبتلي أنا قلت تلا نودي بلا موت ورد هذا ذو حبوب يسين هذا ذو حق قادم يسين هذا ذو حد دي يسين تعلمي أنا السوشيال ميديا كه سوبر دقينا عفرت وين يوقع عيسى عفرت وين هذا الذين يروح عند الشيء يسين ولا يروح عند بركالة الشيء جاي إنك كبا بس كم مرة فرايبا إنك كبا بس كم مرة فرايبا هذا ناق تايو هذا نن تايو هذا برط تايو عكر تيو هذا تايو يا ده تمرتي نبديديو يا ده تمرتي ملك لوا إنك يرك لوا إنك بابا قرسنهم أو كل مرة عفرت مرتي وانطورنا وانصارنا واندلينا وانجوجيننا بكا سوشو حوين وردلك جبوتي والله بابي سيدي اللورد سي يا سيدي وحلوقري خلد بكجري خلد كينا مانتان كقومنانينا لكن بروم كحوك تاني شن يا فرطان سنودود يالا بابي يا ومدي يا دلكي صورة قل ميتاي إن أن صوت دبقى بنا أو أن دل جرى أو جري كرا إن أن دسنو والسؤال ماشي تعالى سؤال شلبات إن صوت دقى حوين هدي أن دلكن أنا صوت دبقى بن كرين هدي تلسكن أنا ماشي لقى قادين هدي قبيلكن قرق كسر هي هدنا لقى قادي كرين سؤال شكل حوين سن أكلب حنا وي وي ما دجالو بالوجري مدل يوم ما رت أيه ينعيب يوم ما رت باب أم بالوجري نعم problem حوين إلهي chance booksي إلهي chance booksيو عدو خير عدي يكيد كلبا وحو كوسول دجميسك ده المجا لص ماي لكن هلوج عنجليو مافيا لكن هذاكي سد ما دركت أغوق على كرتها مافيا ذن ودل جيرة وجيري كره أغوق بس كرتها بس أود ده بملي بكره دي أود ده أنا دعي كرين دل كان لقون سين ولا كرايو لما سيجوا كره ولا عفر ولا عيس أنا مورنا الصومالي عفر يا الصومالي ماشي يسكون عيسو وعفر يا عيس ومدو دو عيس ليه dalka Soomaali baa ina dad Hassan Guus Ismaaciil Murgeele markay Muqdisho joogan iyo markay Soomaali joogan Djibouti Soomaali baa le Soomaali aanu wana golay kida an ka degno marte reality an ka degno Soomaali aan soo gelino marka Soomaali aan soo gelino oo dalku inuu Soomaali aan Soomaali ka degno oo marka hadaan doono markaas an aan far marte banana ku turno why not ha haday barka shaqada socoto ما لو كرنا يا لكن نمي بنوه عيسى أبتر ذي مركا أي دنت أي كوكا بسطو وصومالي لكن دنت مركو أن كوكاس من ويوبهنين أنا الصومالي أنا كشغالي ذا ما أنا كجبوت عليرا أنا كعيسى عليرا وأنا ميدو أمد كلا نيشي غايا دان مرور وان كارلي لكن دانا عوان وان ميس كان نيسو دي غايا آدم فارح نكر مارتي لبعض إثيوبيا يكون حجم مارتي إن بريم مينستر كمارتي أبي أحمد يو نكره صاحب كي يسوقنا دير لنا وهنا مارتي أمبسدر كمارتي إثيوبيا مارتي وجوج السودان مرنا وزير كمارتي الحس كنقول هاي سومالي ستيت كترسم يدورنا وكله توحي كويشين إن
Somali state of Ethiopia in la kala saaro oo shan gobol aan jecelahay laga kala dhigo shan aba afar laga kala dhigo koow in koow wuxuu ogaadeen sheeganaya iyo ogaadeenya la sheeganaya in loo gooyo halka iyo dhagax buur oo caasimada maaragtay Somali state kan la sheegayo laga dhigo dhagax buur halka iyo ogaadeenya oo weli ogaadeenyana la sii kala gooyo qayb baa jirta booran galaysa ina boorantu marna oromay gashaa marna soomaali bay gashaa laakiin boorantu waxa weyn waxaa la doonayaa in oromo la raaciyo macnaheedu halkaas qayb dhan oo ilaahay mooyaale dhinaca ka xigta oromo ee galaysa okay qaybtan kale ee digdiga soo xigta digdiga waxaa laga dhigayaa waa qorshaha abiye iyo aadan faarax iyo dirir gruubkaas ay wateen in ay maaragtay digdiga laga dhigo sida dirir dhabe sida harar magaalo maaragtay madax bannaan oo qolo walba ay sheeganayso haye marka maxaa kulo markaas jiraya waxaa soo raacaya gurgure iyo waxaa soo raacaya in gurgure iyo ay ahaayeen qoladii kale ee dhinaca soo xigtay iyo soo qora gurgure iyo maaragtay in garra in ahayd adu qabiilo kale yaa iyakuna doonaya in maaragtay ay state gaara gobol gaara ay qaataan waa loogu talagalay gobol gaara ay qaataan ciisena marka muxuu rabaa inuu gobol kale oo diri dhaba kasoo hooseeya shinile shinile laga dhigo caasimada maaragtay ciise city oo halkaa ilaahay jabuuti ya iyo jabuuti laga dhigo maaragtay gobol maaragtay ciise oo de markaas hadday noqoto samaroniyo iyo hadday noqoto isaaqiyo era kusoo biira maaragtay city oo inaku ciisead kamidti waana doonin waxaan gacantaani marinayna arrintaas abbi wuu ogolaaday caaq ismaaciil wa isla meel dhigeen waxaasoo dhan diyaar baheed laakiin maxaa kasoo dhex galay dagaaladii maxaa kasoo dhex baay ilaahay marka uu maaragtay ummad dulmi ku heshiisay uu maaragtay marka dambe ayagu dib isku cunayaan Tigre iyo Ethiopia yaa madaxa la isku dhuftay taabaa keentay inay waxaan oo dhanba dib u baqdaan laakiin qorshahaas uu caddaan wuu jiray wuuna jiraa ilaahay saacaddan la hadlayo waana midoo waa waxyaalaha maaragtay ay abiye ay ku heshiiyeen ugu ballan qaaday abiye waana ogolahay aadan faarax iyo kullu in ogaadeen laga gooyo taas maxay ku imanaysaa waxay ku imanaysaa ogaadeen hadalkiisii baa batay hadalkiisii baa bato raggan oona lafta ee halgamayaasha ah afkooga waxaa kasoo bixi laa in ay had iyo jeerba Ethiopia ka gooyaan kow labo gobolka Somali state of Ethiopia ogaadeen weyaan gobol ciise iyo gobol qabiil kale ma jiro jabhada u dagaaltamaysana waa jabhad ogaadeen national liberation front meel ay Soomaali ka soo galayso meeluu ciise ka soo galayo ma jirto awal shaqadu waxayd Soomaali galbeed Soomaali galbeed Soomaali galbeedkii ogaadeen way waayeen ciise ogaadeen u galay oo la halgamay muu jiraa anahayn maaragtay magaciisi in xamud muxuu ahaa magaciisi xamud langare wiilkiisi ii sheega riyaale xamud riyaale xamud riyaale xamud buu ciise ku jiro maaragtay ogaadeen oona lafta galay isaguna maqaarsaar buu iska ah weligiiba qori ma qaadin weligiiba maaragtay meel dagaala ma gelin laakiin qori wuxuu iskaan maqaarsaar qaas maaragtay la soo qaaday visaga loo dhameeyey ee yurub joogay bis magaca aabihi xamud langare ilaahu naxariistay unba maaragtay lagu soo qaatay laakiin ciise ogaadeen garab joogsaday oo dagaalka la galay oo Ethiopia kasoo jeeday ma jiro qabiilo kale hadday noqoto gurgure hadday noqoto guraage waxay doonaan ma noqdaan oo ogaadeen garab galay oo Ethiopia la dagaalta ma jiro
قطعوا يا كنتي إن قميض وقادين إن هي مارتة هذي ده كان أي دي جوجي أي نوش من أي نلت قالت من هل كان نقول واي محان مدرتي عن مدرتي عن وصل درينا لمن تهذي بريتو لأن دل ما راح بنادان لقنو أنا كأقادين يا نرى أقادين يا مكو جوينا لكن إما كعيارته بلا مسا عيارته إما كبلا مسا ويكدح بلا مسا هو ونيش يا عدان دقال كذنب صوص على ما دقال حقايو عفرتي والسود ده لايا لكن دقال كذنب السعنة يا قيب بكم هذه المرة تفرق عيشة يرواي داس لسكون مالدو ووحيالها وأجندها وصور دقي عاق اسماعيل يرقيس قيب طابة كميته أو عيسى الوسي حناية عيسى الوسي حناية حويا ست والمرة لسنا وقادين ما كسو قوينا قول ليرا ومدحونا إن عيسى يعني لسنا مقالة مضحظة قول كستين وحن نغونيسا شني لان كدقينا برواقو يو مقالة أدملين كين واشي كذا يرواي دقوضو صاحب كي عاق اسماعيل رواي دقوضو واتاو حدونا يو انو كميل جارو وأورك كوك عصادو عيسى سيو حكمك إساقا ماهن انك او دورنا يو إرير كيسا انو كتك سنودو إلا بغلك سنودو سوى سعودا ان اي ولو السيحيان لكن وانو وحكي بياد لقالك عفرت عيسى ويسعون لايين وجيد مايا لقالك أورمضة وأكن ما نقول بس صو كعاية لقالك مركز سمرون باب الجوكسن وجرة ولو تغيين لكن سمرون ونصون نغنينا ساق سمرون لم نغوهايو ووقت يسوى ما نتانو صوكعنو إلاي الزيلع قعانتان مريننا وسمرون بورو ما نكحلينا بورو ما نغدغينا سلدك إهلكا كونو رضان إس إنتا كالي وحاق قعانت كوقبنا هيا غيركن حكوك جيبوتي هيا إما ماسن هيا لكن عيسو قرشا نيسو ودا قرشا في عمان نيسو ودا دولي دي توبي وان كلمة وقرشا هاي وامد داس دبا قالوا كسلامي عبد الرحمن عبد الله يقول أبتي سولو أبتي سولو أرنتاس وركاس ودية وكا وحنيشة يا عيسو كو العق مالقلين إركم مريس يعني سنة أنا دين جوتي العق تاس وحن قلنا يا فرم شني له هدق له أي شعة دول له إركم برنا يا هاي ويال بنك الجحية وامدو مدحونا عيسى يام لسينا مدحونا عيسى وحن ما رتكلم جينا لك أول رأي قبلك ستي وحن نقول يا آدم فرح أرك خويت داس يوسف ولا لكن أنتوا حويان وهالدجال كله أو كسو مدح بحياة عيسى أنا أقول مركا قاير كود برا بيو عيس نكاب تجاية مركا قاير كود ما أنت هو ما أنت ما رتي هذا الله كوا الله تعفرت وكوعاي وعفرت الدل اللي ما كم رعن لكن مد بنسكر عن أنا جاي برا بيو عيس مد بنسكر عن أي أن رالك كان غلي مركو ليه هاي عدوك كوبا ذي عيسى عدوك كوبا ذي عيسى مال كلامه وعاق اسماعيل يدول دجوتي عيسو كع عيسو قعنتس قبصدا عيسو يا ادو جاكو عيسو ولغي نبض مهلايو دقناش مهلايو انتو عاق اسماعيل نوليه وان هورتو مارت اللي فهمه ادو برنتس وانكور راعو عن الابت وانكو سلام ابت قولي قولي هلكا وانسكور راع سنة تكلتين كودي تاني حويان ايه الدبك سيشيز لما حويان عيسى ما مالك سوى مارتي ما عدو يدقالهم بضو وضي عن فريق كوكعة عن فريق الدلة عن فريق سوكعة عن فريق كلي حويان ايه ما انتنا وضي لا مارتي ورما عن فريق عيسى دي شي ورما مارتي ورما كوكعينا ورما قوينا
abti misad noqonaysaa abti ciise inuusuu noqonaya horey baan u sheegoo ni maaragtay taliska jibuuti caag ismaaciil ciise meel kasta cadowbuu u dhigay meel kasta cadowbuu u sameeyey isagaana ka dambeeyey isagaa dabka geliyey waay soo ciise gacmihiisa uga bixin oo cabsidaas iyo baahidaa ninka ciise uu noqdo caag ismaaciil iyo taliskaa jibuuti waana mid waata maanta keentay fikirka caag ismaaciil mid waxa weyaan wuu arkayaa xanuun baa haya daal baa haya nacayb baa ka soo baxay ya maxamed maxamed asalaamu calaykum nacayb baa haya waa la nacay geeska afrika oo dhan waa la nacay from eritrea from ethiopia from kenya from jibuuti from somaliya somaliland caag ismaaciil waa la nacay taliska jibuuti waa la nacay marka yaa u hadhay faransiisku wuu nacay maraykanku wuu nacay yurub way naceen yaa u hadhay marka afarna way sugeysaa marka waa in uu markaa ciise inuu wax ka yibiyo waa kaartida u dambaysay waxweyn wax walba wuu soo dhameeyey wax walba wuu soo dhameeyey marka kaartida u dambaysa waxa weeyaan gobol ciisa oo city leeraa yaan dhisaynaa ethiopia dhexeeda rag buu ka iibiyey ilaahi baa nigu dhaariyey rag buu ka iibiyey in gobolka city ee ethiopia aan britoli marka ethiopia markaan kala dirno ethiopia waan kala diraynaa ethiopia markaan kala dirno gobolka city waxaan soo raacinaynaa jibuuti oo waxaa halkaa ka soo baxaya dowlad ciisa from city to jibuuti ilaa zeyla bal dreamka been abuurka uu wado waxaa macnaato ninkan ciisena ma jeclo soomaalina ma jeclo cafarna ma jeclo waa inuu maaragtay lacagaha iyo dhiigga uu gacmaha ku leeyahay waa inuu wax dariiq waan u sameeyaa dariiqaas oo ah waa inuu burbur uu madax u geliyaa waayo waa labada reerood waa canfar iyo ciise marka canfar iyo ciise almeeno kotoka sinada soo socda waa inuu dagaalkaa madaxa u geliyaa si uu isagu uga baxo uu dhiiggii iyo lacagtii iyo dulmigii uu umadda kotoka sinood ku waday uu bannaanka uga baxo markay arrintu khalaalaato waana midoo ragga madaratay maangaabka ah ee uu ku shaqaysanayo walaa canfar walaa ciise walaa isaaq walaa gedabursi walaa carab de waa kan imanka doonaya kaartadii ugu dambeysay uu ka iibinayay in gobolka city baan ka dhigaynaa gobol ka go-an ogaadeenaya waa mid arrintaas maxay keeni kartaa waxay keeni kartaa wax kale maaha nacayb kale iyo xumaato kale oo ka dhalata ya halkaa iyo ogaadeen iyo ciise rallahaada ogaadeen oo soomaaliya ciise oo soomaaliya uu dab kale ka shido uu dab kale u ka shido waa qorshooyinka socda weyn laakiinse ti ilaahay baa jirta waa ninkaa arkaya maanta inuu abi axmed meel uu maromarku waayey meesha waxaan jecelahay 24-keeda juun aan ku jirno inuu tanzania ka furmaayo hadalla nabadgelyaa abi axmed iyo TPLFna shuruud bay ku xidhay hadalladan kula galaayo iyo nabadda aad raadinaysa aniga waxay la socdaa oola yaa la socota Oromo Liberation Army waxay la socota Oromo Liberation Front OLF marka macnaheedu waxa weeyaan lagama hadlayo maaragtay Tigray laakiin Oromo waxay u xil saartay oo ka ah marag iyo ballan in ay abiye maaragtay shirka tanzania ka dhacaya arusha in nabadgelyo laga soo bixiyo macnaato nabadgelyada kama dhigno
أبي بس يجوعي ما يا أبي سو داقة دوكا بحياة لكن أبي محاد بايا دمك مكونن محاد بايا سهل ورك محاد بايس وحاد بايا وين حكم كمرك يكبحان وإنا يمدرت أيهلان هوي أي كونستان هوي أن رجسوا دبجلين وابنتا الشيء كله جلايو وين أبي يركلو أمحارا وحيقوان كوغارين إن حكم أي كروريكتو تغري يو أرامو وهدي توبيني سيجر سلا دوناي أرنتاس دعيس أروشوكا دعيس تنزانيا و the last chance و chance كي أدن بيي أي توبي كوهريسي حكم عصوب يدور عصوب و فكر عصب سو جانقادة و فدريشن إيو هالكاس و اي نبتقلي كابلان بكا نبتقلي كابلان ميسو و ديد حكوكا ادسابة جوغي هدي اي درن دونة مجوغا اي نبتقليو هدونة و رغاغين هالكاية عصمرا معانتو ريال كي توب بي مجوغ سنايو و جوغ سنايا و أبي وماشى كبحية و رن أرمي تجري وسوق كمان هي أتسو لكن دجال كلوات إلا بلابة وحوين وعسمرة دجال كعسمرة مركل لقى صفر حشو عسمرة لقى صفر حشو وحلوس وجسنا يا صاحب كي عقسمعيل صاحب كي عقسمعيل يا لوس وجسنا يا وامد مكة وامد عيسى متهاب وسجايا بس الرواية دن يبين أبور كان وكل عيارة يا عاق إسماعيل يضبك عيا وابن تاب أنا يبينو جه ما أنت أي عسمر الله صفر عشو عاق إسماعيل دوجو لا بقى اللي سموه الدينس وين ولا غفر حالنا يا مدنا واني شيغايا ومد دنب توبي حكومي دونت الى قادك اي عاق اسماعيل لي لنسو وبربري وباباي سؤال بمشي اور تعالى توبي السابي كجوغيسا بلا دكد بلا بيا او بلا isoo dariiq kale iyo bad kale iyo baab kale loo furaya taasuna waa qodob damoon mar dambe ka hadli doono laakiin wuu socdaa qodobkaas wax badan ma ku ogahay weena jirtaa waa mid Ethiopia ma si joogayso inay badlaan ay ku jirto taas iska ilooba Francisna marabo Mareykanna marabo Europeanna marabo بقول إلى 10 مليون أو ككون إثيوبيا إن البلاد كده نقدان صورة قلما بس وش حويان إثيوبيا حجيب بات كيرسا حجيب بات كيرسا إريتريا كيرسا مجيبوتي كيرسا ما سومالان بكيرسا مغديش كيرسا وسؤال مش تعلى مركا إرجيبوتي الفكر كين ديبو كاشلا دي بس كونا يا روا جلي دم بي مكاب تلاقي عيسو هنوشة جاية وحاسو يارا يونيسو ولا عقسمعي هل كانت عيار السين إنك نيت الله هل كانت عيار السين إنك نيت الله سؤال نويت الله جبوت يالي جبوت يالي مرير جبوت يالي si jibuuti waxaan ka dhignaa qabiilka maanta ka taagan ee heerkaas ka kooban waan balaarinayna si qabiilada dhamaan ka dhigayna afar is kale bursi isaa aan ka dhignaa arab way yar adagtahay arab way yar adagtaho arab waloon jecelahay oo walaaladii hinaa aniga yemen hadda wax iga siinayaan
oo yemen aan wax ka noqonayo waan ogolahay in yaa ii dhow carabta yaa ii dhow carabta jabuuti ila joogta yaa ii dhow waa yemanta yemantuna macalasaf maanta dee meel xun bay maraysaa lakiinse waa qodob yaa la weyn carabta jabuuti waa walaaladeen waa dadkeenni laakiin probleemka ka taagan waxa weyaan aamusnaantoodaa dilaysa aamusnaantooda yaa dilaysa anu carab waan u baahanahay carabta jabuuti waan u baahanahay laakiin carabta jabuuti inay aamusaan dan maa saaqa jabuuti inay aamusaan dan maa samaroonka jabuuti inuu aamuso dan maa waa in iyakuna ay xaqooga ay magarata ay la soo baxaan fadhiga wax uguma imanayo carabka haduu sugayo in fadhiga wax lagu keenayo oo fadhiga maarag luye attention midaan kala saarno la jusanité n'a rien à voir avec l'état en lui même au niveau des prises de décision xukunka dalka iyo nationalitagu way kala duwan xukunka dalka waxaa iskale dadka dalka u soo dhintay magacii iyo dhiigooginu ku jiro waa mid laakiin waan fadhinayaa dalkan inaan ka qayb galan doonayaa xukunkiisa ya waxaas sheekadaas maaragtay waa wax sii soconaya way adagtay markan waxaan leeyahay carabay carabta jabuutiyey fadhiga ka kaca fadhiga ka kaca miiska garaaca haddaad tii maaragtay jebel xumbuli carte cat carte deux carte un il faut bouger hooyaday kii qaba waa adeerkay sheekada way dhammaatay hooyaday kii qaba waa adeerkay oo waan sugayaa beri canfar haday timaadana waa adeerkay ciise hadduu joogana waa adeerkay gedabuursiisa haday imaadana waa adeerkay sheekada way dhammaatay carabtu waa inay fadhiga ka kacaan oy halgankoogu ay miiska usoo baxaan marka intaabay dardaar inaga tahay waan ni sheegayaa abtiyaaladii waan ugu soconaya riwaayadda ka socotay ayshaca iyo fadhiga uu caaq ismaaciil doonayo inuu ka dhigo waa inuu naga iibiyo kotoka sinooda soo socda been abuurka uu meesha niigu dhisaayo anigaa ni caddeeyay sitibaan madaxweynaha u samaynayaa gobol etoobiya ka baxsan baan samaynayaa lacag investments baan soo wadaa betroolka iyo gaaska o dhan baan ii soo wadaa aduu riwaayaddaas waxaan shan iyo afartan sanood niigu qaban waayey maantaan nii qabanayaa anigoo waayeeloo sii dhimanaya hadda wuxuu dhalinyarnimadiisa ugu qaban waayey ciise yuu maanta isagoo 70-kii dhaafay oo 80-kii madaxa la galay yuu leeyahay ciisan wax ugu qabanaya dee ku ka iibinayo iyo kuwa ka aqbalaya iyaka u taallaa ee aniga suldaan cabdila dabarkaali waxaa ii maraga inaan bas aan nila socodsiiyo waxa uu maleegayo fikirka uu fikirayo siduu u fikirayo siday wax u qabanayaan halkay wax ka wadaan cidda ay wax la wadaan waxaasoo dhan aniga waa inaan ummaddeeda la wadaagaa kadib halkaas uu go-aan ka soo baxa beritolan mid baan ogahay raggay soo raacaya gabdhahay soo raacaya waa reer jabuuti waa asal waa asal marka waan kala saarayaa weliba waa ciise waa canfar waa carab waa gedabursi waa isaaq oo reer jabuutiya marka waxa weyaan waa mid caddaana canfar waan haystaa isaaq waan haystaa samaroonna waan haystaa waxaa iga maqan oo keliyaatay ciisaha jabuuti beenna isku sheegin aniga beeniguma taqaantiin anigoo daanigeeda maaragtay ciisa ayla socda aba ciisaha jabuuti baa raacsan oo ciisaha jabuuti ay soo maanta garab joogo maaragtay diyaar u ah waa been qoraallo waan hayaa
message waan haya in telefoon waan haya kalgacayl jicil waan haya oo ciiseegi midi oo jawuuti iyo kuwa banaanka ku nool laakiin deed ya wax adani soo hor joogsaday oo gacanta ii qaado yir maartay maanta laga bilaabo Sultan Cabdalla Dabar Kaalan ku daba xidhanay oo garab taaganay wiilkan abtiga u nahay anagu reer Jabuuti oo Ciise Jabuuti horto amido kama sugayay Ciise City iyo Ciise Soomaaliland inuu soo garab joogso kama sugayay taas waa wayuuran maartay arintaas ay madaxayga ka baxday sooto maartay deed ninka dibta ugu hayaa waa Ciise City iyo Ciise maartay Soomaaliland isagana dib baa lagu hayaa laakiin aniga maanta ka dibta ugu hayaa waa isaga laakiin ninka iga maqan ee aan wali soo garab joogsan oo duqoslaaya oo kulba dhinac eegaya oo aniga maartay message maartay kalgacal walaalnimo iyo waxay duntaa noqotay hoosta igu soo shubaya waxaas waan ka dareensanahay laakiin aniga reer Jabuuti walaaladayo hay eedina Britole hay eedina hana madaragtay farta igu soo fiiqina sawtu anigu horaan u soconayaa Ciise aniga waa imid laakiin haddana chaniska waxaan siiyey abtiyaalada Ciise Jabuuti waan siiyey walaahay trank baabuurku wuu dhaqaaqay haddaan reer Jabuuti nahay bas qabsanayna waa mid afar waan haya saaq waan haya samaroon waan haya arab host igala socoto ii ballan qaaday waan haya waan ogeyna arabtu markay arkaan trank inuu dhaqaaqay way soo raacayaan laakiin Ciise maayi baynaas ku sheegay marka Ciise waa inuu kala saaraa qaran iyo qabiil aniguna way caddahay qaranka Jabuuti baan daafacayaa qabiil Cafreed ma daafacay qabiil Ciisena ma daafacay qabiil Soomaaliyeedna ma daafacay waxaan daafacayaa qaranka Jabuuti waa in loo dhanaada laakiin qayb ka mid ah oo abtiyaalada oo Ciise hadday aamuseen hadday dulmigii ay u aamuseen hadday dulmigii ku raacayaan oy daawanayaan bilbile iyo waxa ka dhacaya iyo ubux iyo tijaro waxa ka dhacaya waa mido 54 sano bay aamusnaayeen marka 54 sano bay aamusnaayeen maanta haday kacaan waxba la badbaadinaya laakiin haday kici waayaan oy city ka badiso abaalka iyo Ciise Soomaaliland ay ka badiyaan aniga uma joojinayo anigu uma joojinay anigu dalkayga Jabuuti qofna dulmad kuma hayi laakiin Jabuuti dalkayga waxay doontaa iga qaadato nafteeda waan hurayaa inaan Jabuuti xoreeyo oo aan maafiyada ka saaro oo dal jira oo magac jira oo la xaq dhowraayo oo laga dambeeyo inaan sameeyo waa laba cali ismo weydiis laba cali ismu weydiinays qofna kama haybad qaadanay abtiyaaladay hadday soo raacaan iyo hadday diidaanba waxa weeyaan qof aan ka baryaayo Jabuuti in aan ku soo celiyo dal jira oo dal madaragtay ummadiisa iyo qarankiisa aaminsan taas haybadaas qofna uma joojinay in baa maanta qosleys laakiin Britole faruurta qaniin doonta taa waa nishay in baa maanta qosleysa li maaratay waa generaalka bilaa ciidanka ee bilaa lacagta muxuu qaban karaa laakiin waxayna garanayn halganku lacag kuma dhisno ninkeeraa halgan yaan qabanayaa laakiin haddaan lacag hayn gacmahan laabanaya waxaas aniga ima qusayso halganku waxa weyaan adoo gaajoonaya
adoo dhibaataysan, adigoo pressure kasta lagu hayo, adoo jilbaha ku socda, adoo xusuulada ku socda, yaa haddana halganka iyo waxaad aaminsan tahay aad madaragtay aad buurta la koraysaa. Kadib lacagta aad sheegaysiin, lacagta aad sheegaysiin iyadaa kusoo raadsanaysa marka. Laakiin marka hore waa in lagu arkaa, waa inay kaa go'an tahay in aad tahay halgamaa aan u biyo yeelayn, aan u biyo shubayn in lacag wax lagu keeno. Madaxiina geliya, halgankaad samaynaysiin lacag baad u baahan tihiin. Haddaad lacag hayna waad aamuseysiin waxaas wax soconaya maaha. Marka intaa baan ku soo xidhayaa, baaqeer baan sii deynayaa oo cajiiba moogti oo la yaab leh, baaqaas oo ah mad aragtay in Faransiiska gudaha dalkan aan ku noolahay London maxay ku dhacday dadka reer Jibuutiya iyo Soomaaliba ka soo qaada iyo Soomaaliba ka soo qaada aan samayn urur xaquuq insaana, urur u halgamaya ummadahooga. Marka aniga Soomaali waa walaaladay, laakiinse anigu waxaan u halgamayaa waa Jibuuti ummaddeeda. Laakiin maxay ku dhacday ummadda reer Jibuuti qabiilkii doonaa ma noqdaan inay urur waxaan ka hadlayo iyo danaha xaquuq insaanka aan ka hadlayo maxay u abuuri waayeen? Aniga kuwa iga cilmi badan baa jira, kuwa iga masax badan baa jira, kuwa madaragta iga lacag badan baa jira. Laakiin waay markaa maxay uga soo dhex bixilayeen reer Jibuuti? Kuwa barisku wax weyn maskaxda laga dilay. Marka mid baan sheegayaa walaalayaal, reer Jibuutiyo si fiican dhegeysta, maskaxdi waa nihayaa, fikirka waa nihayaa, wax badan baan nihayaa. Sidii wax loo aasaasi lahaa waxaasoo dhan waa mid waxaad ogaatiin weliba asaaska ururkaas iyo fikirkaas iyo waxa aan sheegayo dhan, lacagteedii iyo wixii lagu aasaasi lahaa o dhan waxaasoo dhan annaka baystayn ba yaa maaragta looga baahan yahay. Laakiin sharcigii maalinta aan qaadano dowladda Ingiriisiga wax walba wayna garab taagantahay, wax walba wayna garab taagantahay. Dowladda Ingiriisiga hadaanan ka helin, waxaan ka helaynaa weliba caawimaad ilaa iyo European Community-ga, waxaan ka heli karnaa taas weliba qayb United Nations-ka. Macnaheedu waxa weeyaan ibaabadii wax laga helayay waxaasoo dhan waan wala garanayaa. Laakiin dee marka hore raggeedii baan u baahanahay. Anigana markaas markaan leeyahay waxaan u jeedinayaa reer Jibuuti qabiilkii doonaa noqdaan Cafar, Ciise, Gedabursi, Isaaq iyo Carab. Marka ururka haddaan samayno, quwaddiisu waxay ku faafaysaa Yurub oo dhan, ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo Kanada. Marka wixii fikirkaas ila qaba doonaya inaan maaragtay aan wax dhaqaajino oo ayna ku jirin madmadow iyo ruwaayaddii maaragtay raggii aan shalay iyo xalay aan ka hadlay, diyaar baan yahay. Telefoonkayga waad haystiin, ila soo xiriira. Gabadh iyo wiilba wax badan baan qaban karnaa, wax badan baan qaban karnaa. Anu miyihi kadacami iyo daaf miyihi, anu kadacami miyihi daafna miyihi. Ragga intaasoo sinadood ku nool Belgic iyo Faransiiska mucaaridka ah ee aan madaragtay xaquuq insaankooga iyo wax ay dowladda Jibuuti ay kula halgamaan aana abuurin waa nasiib darro. Laakiin inta yarayn joogo London, asaaskeedii aan dhiso aan la sameeyo wax badan baan qaban karnaa. Waa midoo hadday waxu ay isbedelaan ay wixii
هوري كذا كان حقي توبيا شجعيا أنا كمان كاس لندن محنكة قمايا لندن محنكة ولا كيسة المينو بالبيزك اللي أنا لدرسه أمي لبقت يا بطل ما ضحكوا عيا قايب تاس حق إنسان كا يقايب كلا أو فكر كلا أو كسابسن قبل كين قبل كين مركان لا يوام حي وجيبوتي صوماليا إثيوبيا إيرتريا إيو قايب تا يمن تا السعودية إلى يمن ركتي إسرائيل إلى يمن مصر فكرة كلا دير بنايا و أندونا يا إن لندن أن أغديسو أن لغة كتير، مركا فضلاً سيدنا عبد الله دبر كريم تملجو واحدة من بيت كيف هي سكرتيني يسوق قرب جوك سدا إلى الصبح ليلة كعمة فرن وما سنتين عن اللي أبي وأنا أحسن قيابة بدنو كراني سو ولا دولا را إنتي غرغرتي إن ده أنا كوهية فديكا إيو أريمة ما أردت لويشينا يو تنزانيا ودحية أبي يو تجريجا يو أورمادا لقمة هذلا إنتو بدن أورمادا لقمة هذلا تجريهم بلقى الله يأبي لكن نصي وحنيش شجعيا تجريجا هشيس كولو ذا أبي أورمانا ويكوجيتها أورمانا ويكوجيتها الكاسات رادي جيس كوس بدلايا جيس كان كلنا لمانتا وقت الصوص على وس بدلايا from Asmara, from Djibouti, from Somalia, who is bedelaya taas ana ni xaqiijinaya. Marka bal trenku intu dhaqay ee an dhina an raaq oo ka baxno qabiil iyo qaran an kala saarn intii ila fikrada intii fahmaysa wa gacma furan soo dhawaada sida ay waxaan ilaahay habeen wanaagsan khair سين الشعر قرية صوتها هذا اللي يدو وحبا ودواء يقال ايان ومدنا ويسكو كان ايان إلهينا نقاق طوحي مدركتي عدوك ومدنا كوا دل كينا ايو دل كينا ايو مدنا قول ايو قبل من أرجينا ايان وانا قول ايسرين وانا بلن وانا بلن ما انت بسيلكو ملك السلطابان ايان دل كي شلي ايا ما انت اسكو من ما dadaran nooniga u dhiibay jaladay afarna way dhageysanaysa aan leeyahay khayr ba soo socda ilaahayna naga weeciyo waxa uu maleeyay xaq ismaaciil laakiin si alxamdulillah dabar kale u jooga xaq ismaaciil iyo wixii ku xiran saa garanaya sida uu muftaha uga furay waana mid diyan shalay khaladaadki aan galay markan siyaad bare la joogay يمكن مرت يعني إثيوبيان جوجي خلاص كاس وحين غوت مانتا وعي أرجنوي مسكح مركا وأنا مدو حق إسماعيل صاحب كي حق إسماعيل صاحب كي شن جرب أنا صور فريسني شن جرب وبلن قاضي شن جرب ومرت يعني وما ضحى سلاحي شن جرب وكدمنا هلق كوسو فريسني الحمد لله ومعناته وان كدرك سنهي أدبن وقدرك سنهي وان سنقعنا ويقرنا يا خضر ويقرنا سأنا ونسوه كانس كيقونا مانت وإلهي الحمد لله رب العالمين إبابكو يسو ساري إلهي نوحان كبريا إنو مارتي إقارسيو ونا إلهي هلقن إنتان كوكول السنهي ويقرب جوغو قدر كأي دارين قسم مركان كريدو نوفل جينيريشن لأن يرت السوق عيس يعني مدح هو كم يرو قبيل وأن مدح هو قليو قرن لا يرى مجا عيس جبوتي وأن مدو ذان دون مجا عاس وأن بدل كنا عاس مد وأن سك دينينا جبوتي عاس مد وياه لكن دل كنا مجا كله وأن كبرنون كلونه إسماعيل يرويديس يحسن قولي وحاس وإن كفكرنا مكا ينكن ونيدينا يا مقا عاس يا مقا عن بريتور الله بحينو تولد العسوم يسو قرى يسو الشيغة ريبوبليك اوف جيبوتي
خيانة من نقطي شن إيا فرت السنود بانكو باباني شن إيا فرت السنود بانكو باباني بكا مغا رسوب أسمى سنو وأنا كجري قبيل أنا كجري لكن صورك ونغن أيو ومدرير جبوتي انتا بانك كبحايا ودمات سنتين شير غريا ورليان صوتورا وقرانيمو وانا وضنيمو هذا الله وكوه الله يسو دان عبد الله دبركالي إلهي نقرسيو دكت إلهي نقرسيو يا مسكح لبا أبي واناكسي Thank you very much والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.